This is clean. Yes, man. Yes. tartanka koobka kubadda cagta oo loogu magacdaray Rice Dahabshiil Youth Cup 2022 ay ka soo qayb galeen 12 kooxood oo ka kala socda xaafadaha magaalada London ayaa lagu qabtay New River Stadium oo ku yaalla xaafada Wood Green ee magaalada London. Tartankan waxaa soo qaban qaabiyay Rice Project oo ah urur u istaagay wacyigelinta dhalinta Soomaalida UK kana wacyigeliya dhalinta inay u weecdaan wadan qaldan isla markaana ka shaqeeya caawinta qoysaska dhanka guryaha iyo sidii dhalinta ku dhaqan London ay shaqo wanaagsan u heli lahaayeen. Isla markaana tartankan waxaa maalgelisay shirkadda Dahabshiil iyadoo looga bartay dhiirigelinta dhalinyarada iyo garab istaagga bulshada. Tartankan ayaa ciyaarta kama dambeysta waxaa isku soo haray kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada Multipolaris iyo Woodline oo ka kala socday waqooyiga iyo galbeedka magaalada London iyadoo natiijada 2-0 ay guusha ku raacday kooxda Woodline oo ka socday galbeedka magaalada London. Munaasabadda gabagabada tartanka waxaa goobjoog ka ah xildhibaane ka tirsan golaha deegaanka saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee magaalada London iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Waxaana la guddoonsiiyey kaab iyo bilado kooxahii kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad soo galay, halka sidoo kale ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa la guddoonsiiyey bilad sharaf. And we're here today at the 2022 Rice Dahabshiil Youth Cup, which is a fantastic event for the community, for us to get together. This year's event has been sponsored kindly by Dahabshiil, the largest money transfer company in East Africa, supporting the Somali community and also the wider community. It's been an excellent tournament, as I'm sure many of you have experienced today. And we're here at the medal ceremony to present the individual but also the team awards to those players who've excelled today and have really done really well. I'm here amongst the number of people who've helped us organize this event, people from the wider community but also the Somali community. Man intii na ciyaartoyga macallimiintooda madaxdooda iyo gaar ahaan odayaasha ka soo qayb galay iyo si gaar ah Dahabshiil oo maal geliyay qaban qaabiyay sanadkan tournamentkan aad u qiimo leh ee dhalinyarada fara badan ay tartanka ka soo qayb galeen. Tartankan Dahabshiil sanadkan maal geliyay ugu horeyn the last 10 years waan xasuustaayo halkan kuwa ku bixinayno Cabdirashiid Baba joogay beriga halkan maareeyay ka ahaa every year dhaqaalaha lagu bixiyo Somali Week iyo tartamada oo dhan Dahabshiil baa bixin jiray sanadkan aad iyo aad baan ugu amaanay Dahabshiil baa inay qaban qaabiyaan dhalinyarada magac fiican iyo tartan fiican ayaa ka dhacay. It's really good to welcome those who are not from Haringey to New River Sports Centre and really excited to see all the teams competing over a long afternoon. And obviously our thanks to the main sponsor, Dahabshiil, who's very generous, well known. Anyone from the Somali community know how much support they give to grassroots initiatives, to works, to projects for over 20 years now. So thank you to them, but also thank you to the local partner who's actually in my ward. And I'm really proud that they're actually hosting this as well, the Rise Project. A special thank you to Awale and to Ahmed. So well done anyway. And as we say, thanks for the sponsor. That's really appreciated. So I think this is your first time at this location, this place to play? First time here? No? For some time. For some of them, yeah, okay. But first time you've had this event for this year, the first event of this kind, yeah? That's right. Okay, well, let's make sure we keep it going and it happens every year from now on. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Waxaan dhamaantiin ba aan idin leeyahay anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta inaan idin idhaahdo waxaan idinku hambalyeynayaa kulanka wanaagsan aynu qabanay dhalinyaradeennii oo aynu maanta ay intani ka soo shaqaysay iyo Dahabshiil oo maal geliyay ay ka soo shaqeeyeen sidii ay isu dhexgeli lahaayeen, isu baran lahaayeen, wax xun aynu ugala carari lahayn. Runtii waxaynu doonaynaa inaan joogteyno, waanu ku faraxsanahay haddaanu waalidiinta nahay, waxaanu leenahay noo joogtay arrimahan oo kale si ay dhalinyarada iyadu uga fogaato waxyaalaha xunxun iyo dhibaatooyinka. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin baan idin leeyahay dhammaantiinba. Aad iyo aad baan horta marka hore u salaamaya dhammaan waalidiinta, taageerayaasha, dadka annagana taageera ee Rice Project taageera. On behalf of Rice, I would like to thank all the volunteers, the management committee
and everybody that supported us to deliver this wonderful tournament. And also I would like to thank the councillors for coming today. I would like to thank every other person that has turned up today, and I wish you all the best luck, and make sure you guys turn up to future events. Thank you. Well done. Respect. Well done. Well done. Well done. Well done. Well done. Well done, guys. Team, well done. Team. Well done. Guys, you don't even look excited, and you won a whole tournament. You won a whole tournament. You don't even look excited. Who's the captain of the Woodside team? Abdi Fitah Ali Shirwa warbaahinta caalamiga Hong Cable magaalada London. U soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kugu sameysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista todobaadlaha ah, ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 885 ama shilinka xidig 225. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.